dowladan yaan dhihinay hadda maamulkan ka jira Soomaaliya, waxaad moodaa inay la dagaalamayso checks and balanceski oo meelihii keeni jirtay isu dheelitirka siyaasadaha oo dhan inay ka takhalusayso isku daydo. waxaa ka mid ah baarlamaankii oo hoosta gashatay oo no longer in function ah, oo aan shaqo fiican shaqada haynba, oo da gudoonkii inta hoosta la gashaday wixii raba laga samaysto. waxaa ka mid ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo council of ministers oo awoodda Soomaaliya siin jirtay maadaama aan anagu nahay wadan parliamentary ah ama hybrid system oo parliamentary u badan ah. asagina waxaa laga dhigay xafiis no longer in function ah. waxaad og tahay dowlad goboleedyadii iyagu xoogaa muray awoodda lahaa laftirkoodii taladii in laga leexshay, oo ayaga laftirkooda ahaa check and balance sida Puntland oo kale. waxaad moodaa kuwii soo haray laftirkooda in mandateka laga dilayo, oo mandateka laga dilay oo extension periodically extension ah oo xadidan lagu hayo si ayaguna aysan u yeelan ilko ay siyaasada uga warmaan, oo de horeyna laba jeer extension loo siiyey, haddana lagu wado in la siiyo la rabo si ayagana basooladaas loogu hayo. meesha kale ee taagnayd waxay ahayd waa international communityga xadiiskan coordinate garaynahayo oo awooddooda isu geegeynahay oo aragtidooda isu dheelitirahay oo war hala wada hadlo hala fariisto cid waxma xoogi karta lahayd xafiiskii laftirkiisana in la xiraayo. waxaad moodaa marka in loo socdo dictatorial kaligitarisnimo waddadeedii in la hayo. xasiloonida siyaasadana waddanka waxay ka bilaabataa horta siyada waana ku dhammaataa in la og yahay qaab laysku dooranahayo iyo waqti la isdooranahayo. haddii marka check and balanceskiina laga takhaluso, la aqoon si laysu dooranahayo, la aqoon goorta lays dooranahayo, political stability ma jiro, shabaabna halkan iridda ay taagan yihiin oo soo jalaacayaan dowladdii oo dee amni ahaan waddankii uu qalqalba ku jiro. waxaad moodaa aan wixii la rabaa in la samaysto in loo shaar loo tolanahayo oo halkaas lagu socdo. 2026 waxay ka mid tahay waxyaalaha ajendaha labadii sano soo socday waaweyn lagaga shaqaynayay oo ahaa mar kale madaxweyne idhaha un mar un si ugu dhaha in la rabo in laga shaqeeyo waxyaalihii checks and balanceska oo dhanna laga takhalusay, kii u dambeeyeyna uu hadda uu midkan yahay. anu taasan qabaa. ta kale oo aan qabo waxa weeye waddanka waxaad moodaa in lagu casuumahayo oo lagu soo dhaweynahayo geopolitics, waddamana gacanta loo gelinahayo, waddamana xoogaa la yara fogeynahayo, harjadkaasna maadaama xafiiskan uu coordinate garanayo waxu socod celinayay in laga taqaluso oo harjadkaas waddo loo furto wixii la rabaa lagu soo dhaweeyo waddanka lagu wareejiyo kuwi la rabana lala diriro ah waddankuna uu noqdo markaa actress oo banaanka jirta oo international ah ama caalami ah inay waddanka gudihiisa ay ku dagaalamaan in halkaasna lagu socdo iyadoon layska warqabin. taasna waa ay muuqataa. warkaygu waa mahadnaq. waxaan ku hadlayaa magaca guddiga qabanqaabada shirkan ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyadoo laga duulayo aragtida iyo istaraatiijiyadda ay ka leedahay wasaaradda iyo dowladduba qurbajoogta soomaaliyeed in ay lafdhabar ka yihiin bulshada soomaaliyeed. waa beriye sacab laguma qariyo, bulshada soomaaliyeed lafdhabar bay ka yihiin mudane wasiir qurbajoogta soomaaliyeed. markii aan aragnay taladii iyo fikraddii iyo aragtidii aada soo jeediseen annagoo ka duulayna qaab dhismeedka iyo xoogga iyo xawaaliga ay ku socdaan qurbajoogta soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada fildiyadooda kala duwan iyo shaqooyinka ay dalka u hayaan ayaa abaabulkan diyaarinay. waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo mudane wasiir guddoomiyaha bangiga i b s oo isagu lafdhabar u ahaa inuu qabsoomo shirkan. waxaan rabaa mar labaad inaan hortaada uga mahad celiyo xubnaha guddiga i b s oo nagala shaqeeyey siduu shirkan u qabsoomi lahaa. runtii i b s waxay dareentay inuu qayb ka yihiin qurbajoogta soomaaliyeed maadaama iyagu ganacsi ku jiraan
نوغنا فرد دوبين هين جناحسيا إن أي قرب جوك تسومالي مهمة جارة ليلا مدن وزير قد دوغو مركو أركي أرنتان حجم إلا هاي وحان غوصاني إن أن سوغو يرنو دمان جناحسات هذا قرب جوك تسومالي كسو غندالك إن تلقى جارو ومركان إمان كرت شركان أنا أقول الله يمجع جدّك وحنا له مدن وزير وأنصار دوينينا وأرالي كان هاي ولا له قرب جوكت الصوماليات ودل كده قصة الله بتاعي وحي مدنيين إن اللي رجليه وحي مدنيين إن الدولة تجرب استأكتو وحي مدنيين إن وحلا لقبتو وحي مدنيين إن البرشيت قريه وح أي سميين وح مرخاتئة وح أتصو أركتي وقابير للسوق كان دقيقة ذو هدي وقت دير عن هيسن لهن أما مال أنت كواسع سن لهلي لها معارض آدو فربضن وعروض لأولا دحمر ووين بالا صوب بندق لها وقت غير أوجد وحان له المدن وزير أذيق إيو مضاحة السريع وزارة وحي هدمانت هل كان إنا سوو كان داد فربضن وهي أدو فربضن أنه أن لان كأيجينين قرشاهن وما هن لان سياسة ديت وحوها إن لي سوو كانو وزارة بيرها حنانا دو حولها كالوميسيغا معدن تيبيها تكنولوجيا دا انت ميلود او اي تابان ايسو في الديادة اي كاقان عسان ايان برشادن سوماليات اي قرب جوكتا اياغان اوحان لاهي دولد دي نبا ايدين او قل داد كي نبا ايدين او قل دولد دي نبا ايدين ديارة ابابو البالايدين ودا دالك ايدين كا اسكاله انا دالكي ندفاعتان دالكي نمالقشتان إن هذيدن إذنكم مالجشان أو دفاعا أو إذا نفتي إني مالكين أهورن عدي دين دافع إسام مجرو وحن كلا أولين هاي وحن كلا أولين هاي تقالها إيه اسمها إن رنتي أركتدير مركي لفيديو وزارة الرماد دي بدي استراتيجية ده إن وحي أي هلكن كقياستي مدن سوو دي رسجن الجسمي إن جل عصت هذا الصومالي مالجشان يعني دلال الشيء marka waxa la gaaray markii Soomaaliya la maal gashan laha sidii Soomaaliya loo maal gashan laha ay u maal gashan lahayn qurba joogta Soomaaliyeed dhirigelintaas waxaan si gaar ah uga hadlay muddo hadda sanad ku dhawaada xogaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda oo fadhiya ee Xamse Aadan Xaqiiq oo in badan ugu celceliyay in lagu taliyo qurba joogta Soomaaliyeed inay maal gashadaan dalka hooyo waxaan kaloo rabaa mudane wasiir oo aan anagu soo baarnay oo aan aragnay inaan hortaada ka sheegno een dalalka aan dariska nahay iyo dalalka kalaba ee qurba joogta Soomaaliyeed joogan een waxay ku ganacsadaan qurba joogta Soomaaliyeed baasaboorka kale markii la eego waa fadhiya gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed markii Chamber of Commerce laga hadlayo oo aan la hadalno een dowladaha kale ama wasaaradaha kale la hadalno oo dhigeena waxaan loo sheegayaa